kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabaelle canel iyo caasimada chanel oo aynukusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso hilmaamanee sbribeka aad nagu taageertid si muuqaanlo caynkan oo aad u xiisadbadan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay addeyaaatanka bishan tobnaadi oktoobar ee sanadkan waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo sidoo kale agadheeyxbu iyo yuhudaaanuorewasiirka wasaarada gaashaandhiga ee dowlada midigta fog ee yahuudda yoaf galland oo maanta markaasi la kulmay duulayaasha iyo kooxaha tiknikada ee ku sugan saldhiga yuhuudda ay markaasi leeyihiin ee hadzarim loo yaqaano waxaanumarkaasiaguwaxaana uu ku wargeliyey in ay u diyaar garoobaan weerarada la doonayaba in lagu qaado wadankaasi iiraan a gallend waxa uh, uu um, markaas sheegay in marka yahuudda ay weeraro ku qaadaan wadankaas iran in caalamka ay fahmi doonaan sida ay ugu diyaargaroobeen weeraradan iyaga ah um, oo markaas u qorsheysan oo ay doonayaan in wadankaas iranayku aadan lld ayaawxau mraassidooaleeegiatayahudda diyaargarow kii ugu xooganaa ay markaas sameeyeen isla markaana la joogo xiligii la duqayn lahaa oo la weerari lahaa wadankaasi iran waa sida uu wa sheegay yuhuuddan xag jirka waxaa marar badan ay markaasi ku celceliyeen in jawaab ay ka bixin doonaan weerarkii boqol iyo sideetan iyo kowda gantaalo ay iraan u adeegsadeen oo ay ku qaadeen xarumaha istratiijiga ah ee yahuudda ay kuleeyihiin dhulka la haysta ee falastiin octobar kowdeedii e sannadkan aynu ku gudi jirno iran xiligaasi waxa ay sheegeen in weeraradan ay ugu aargudayeen hogaamiyihii xibulla alla naxariistay sayid xassan nasrillah iyo hogaamiyihii siyaasadda ee xamaas alla wnaxariistay sheekh ismaaiil haniya iyo sidoo kale jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada gacaanka islaamiga ee dalkaasi iran oo yahuudda ay ku dileen caasimadda bairuud waxaa sidoo kale iran ay wacad ku martay in jawaabtan ugu xanuunka badan ay ka bixin doonaan weerar kasta oo yahuudda ay isku dayaanba in ay ku qaadaan waddankaasi iran danka kale wasiirka wasaarada arimaha dibadda ee dowladda iran cabas araksi ayaa maanta si kulol uga hadlay islamarkaana u cambaareeyey dilkii a yahuudda markaa u geysteen dhaktarkii wadanka iran u dhashay oo gurmadka caafimaad markaas u sameynayey shacabka reer lubnan ee ku waxyeeloobay duqeymaha iyo weerarada yahudda ay markaaska wadaan aawxau dilkanmaraassheegay inuu yahay mid xadgudubku ah sharciyada jeneeva ee sanadkii kun sagaal boqol iyo afartan iyo sagaalkii markaasi la dhaqangeliyey allaa una xriistay doctor cali xaydari ayaa waxaa uu ka shaqaynaya caasimadda bayruud e bilooyinkii ayanu soo dhaafnay isagoona gargaar caafimaad markaasi u sameynayey shacabka reer lubnan ee ku waxyeeloobayo weerarada iyo duqeymaha yuhuudda ay markaasi ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah wadankaasi lubnaan wasaaraddan waxa ay markaasi sheegtay in xadgudubiyada caynkan oo yuhuudda ay markaasi geysanayaan in ay yihiin kuwo aanan loo dul qaadan karin isla markaana tehraan ay ku khasbanaan doonto in jawaab adag ay markaasi ka bixiyaan dhanka kale ciidamada yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka iyo go-doonka iyo xasuuqa markaasi ka wado xerada qaxootiga ee jabaliya ee waqooyiga marinka haze ee falastiin waxa ay markaasi ku qasbayaan kumanaan ka mid ah shacabka reer falastiin ee halkaasi ku go-doonsan in si deg deg ah ay uga qaxaan jabaaliya waxay haatana sii xoojiyeen go-doonka ay ku hayaan shacabkan waxaana ay u muuqataa in shacabkan ay ku weergelinayaan sida laga arkay muuqaalada la faafinayo in si deg deg ah ay jabaaliya uga qaxaan oo ay uga baxaan haddii kalena in duqaymo xoog leh ay wajihi doonaan oo dhammaantoodba ay halkaasi ku dhammaandoonaan hacab tira badan oo tangiyo ay markaasi hortaagan yihiin oo ka baxaya dhismayaashan yuhuudda ay markaasi burburiyeen ayey dusha sare yuhuudda ka duubayaan haatan kuwaas oo baraha bulshada ay markaas ku faafinayaan yuhuuddan xagjirka ah waxaa sidoo kale ay markaas haatan ku faanayaan oo barahooda bulshada xitaa ay soo dhigeen in ka badan labaatan kun oo falastiniin ah oo si qasaba ay uga saareen xerada qaxootiga ee jabaliya waxaana ay shacabkan iyaga ah ee tirada badan oo maanta ay ku faanayaan ay ku sheegeen inay yihiin xamaas isa soo dhiibtay iyo weliba inay ka tirsan yihiin muqaawamada falastiin ee markanka khaza ee falastiin ka dagaalamayo laakiinse markaa aad fiiriso waa shacab falastiniin ah oo dumar caruur iyo waayeel ay markaasi u badan yihiin yahuudan xag jirkaas sidoo kale waxay sheegeen in boqol iyo konton qof oo falastiniin ah oo ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin muqaawamada falastiin ee jabaliya ka dagaalamayo in ay halkaas kasoo afduubteen haatanna ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda dhanka kale xisballah waxaa maanta weerar aan caadi ahayn oo ay u adeegsadeen gantaalo iyo madaafiic iyo gantaalada artilariga ah waxa ay la beegsadeen ciidamo yuhuuday ah oo markaasi isku aruursanayey islamarkaana ku sugnaa aagga yuhuudda lagu degaamayey ee miskaf am iyo sidoo kale magaalada cadaysa ee xuduudda waddankaasi lubnan xisbulla aya bartooda telegramka waxa ay markaasi soo dhigeen i baktiga iyo dhaawacyada ciidamada yahuuda ee halkaas ku sugnaa in diyaaradohcotra ada kale xbullah waxaa maanta a markaas si weyn u burburiyeen laba warshadood oo muhim ah oo yuhuuda ay markaas kulahayeen magaalooyinka caka iyo sidoo kale aaga yahda lagu degaamye ee kryad ai ee magaladlahastaxayfgdataaahelno wasitaa raadiyaha ciidamada yuhda laga tabiyaba gantaal oo ka mid ah gantaaladii maanta xisbullah ay ku weerareen aaka iyo sidoo kale xayfa in ay ku dhaceen warshadahaasi islamarkaana burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen halkaasi dhanka kale dowladda ruushka ayaa waxa ay u ballanqaaday iraan in ay ka taageeri doonto sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar kasta oo markaasi dhanka yuhuudda uga imaan karo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda iraan cabaas arakji oo ku sugan dalkaasi ruushka ayaa maanta waxa uu wada hadal la yeeshay madaxda ugu sarraysa ee dowladda dalkan ee qaar ka mid ah isagoona kala hadlay taageerada haatan iraan ay ka doonayso in ruushka ay markaasi la garab istaagaan wararka qaarkood sida ee skynews carabiya markaasi laga tabiyey waxa ay tilmaamayaan in ruushka ay si cad ugu xaqiijiyeen dowladda teheran in ay taageero la garab istaagi doonaan haddii yahuudda ay isku dayaan in weerar ay markaasi ku soo qaadaan dhanka kale ciidamada militariga ee waddankaasi iran ayaa iyagana waxa ay maanta markaasi sheegeen in e, diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen hawadooda in si weyn markaasi ay u difaaci doonaan iyo in aysan aqbali doonin in diyaarad daroon ah iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee yuhuudda in ay gudaha u soo galaan hawada wadankaasi iraan tani ayaa ku soo aadaysaa xilli maanta wasiirka gaashaandhiga ee dowladda yuhuuda yoaf yu golland uu markaasi ku hanjabay in weeraro ay ku qaadi doonaan wadankaasi iraan dhanka kale saraakiil sare oo ka tirsan dowladda yahuudda ayaa telefishinka janael aba otoban ee laga leeyahay israel ee laga leeyahay gudaha yahudda waxa ay markaas u xaqiijiyeen in haatan yahuudda ay markaasi u diyaar garoobeen weerarkan ay sheegeen in iran ay ku qaadi doonaan iyadoona markaasi saacadaha nagu soo aadan ama maalmaha nagu soo aadan yahuddan ay doonayaan in weerarkaasi ay qaadaan waxyaabaha ugu weyn ee yahuuddan ay ka bakdin qabaan oo ay ka cabsanayaan waxaa ka mid ah waxay leeyihiin waxaynu ka bakdin kabnaa in iran si deg deg ah ay jawaab uga bixiyaan weeraradan marka yahuudda ay ku qaadaan halkaasi dhanka kale warbaahinta janal seddex iyo toban ee yahuudda ayaa markaasi laga tebiyey in shacabka in yuhuudda ku sugan wadankaasi shrilanka in si degdeg ah ay dalkaasi oga soo qaxaan oo ay oga soo cariraan gaar ahaan in ay, gadaan, hiistigo, kale, Yehuda, o, qabo, ay in katirsan, ka fogaadaan meelaha markaasi loo dalxiistago iyo sidoo kale xeebaha loo damaashaadtago ee dalkaasi shrilank saraakiadowlada yuhuuda oo cabsi badan markaasi qabo ayaa waxa ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi iiran in haatan ay ka howlgelayaan wadankaasi shrilanka islamarkaana ay doonayaan in ay beegsadaan yuhuudda boqolaalla yahuudi ah oo ku sugan gudaha waddankaasi shri lanka warbaahinta kan ee hibruga eyhuuda ayaa sidoo kale waxa ay tebisay in ciidamada sirdoonka ee yahuudda ay ku wargeliyeen in ay helaen macluumaad ee muujinayo in saraakiil sale oo ka tirsan ciidamada kacanka islaamiga ee dalkaasi iiraan oo si aada u hubaysan in dawladda tehraan ay ka howlgelisay waddankaasi shirilanka isla markaana uu qorshahoodu yahay in israa'iliinta ku sugan waddankaasi midmid ay markaasi u ugaarsadaan anka kale warbaahinta yuhuudda ayaa maanta laga tabiyey in ka tirsan ciidamada yuhuudda in ay ku dhaawacmeen kiisa aynu soo dhaafnay dagaaladii adkaa ee markaasi ka dhacay wadankaasiubnn iyo marinaeka miacdamadanayaawaadaaymarkaassheegeen in ay ku dhaawacmeen dagaalo aad u adkaa oo markaasi ka dhacay xuduuda wadankaasilubnan gaar ahaan dhanka koonfureed iyo labada kale oo ay sheegeen in iyagana muqaawamada falastiin oo xamaas ay hogaanka u hayaan in ay ku dhaawaceen marnaaeee altn dhanka kale waxaa soo baxaya warar la xiriira in maanta ciidamo badan oo yahuudi ah lagu xasuuqay ooutoorfhnka almanar ayaa markaas laga tabiyey in diyaaradaha helikobterada iyo suur loo yaqaano oo yahuudda ay leeyihiin in lagu arkay xuduudda ee koonfureed ee waddankaasi lubnaan iyagoona halkaasi ka daadguraynayo kana qaadaya bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada yuhuuda ee markaasi lagu dilay weeraradii xoogganaa ee maanta xesbulla ay ku qaadeen ciidamo yahuudi ah oo doonayay in dullan iyo weerar ay kusoo qaadaan deegaanada ku hareeraysan deegaanada koonfureed ee wadankaasi lubnaan diyaaradan ysuur ee helicobterka ah ayaa ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee helikobterada oo yuhuudda ay markaas leeyihiin waxaana ay qaadi kartaa in ka badan afar iyo labaatan askari mana ahan diyaarad markaas loo howlgelin karo in hal qof ama laba qof oo ka mid ah ciidamada yuhuudda in ay ka qaadaan ooay ka daadgureeyaan halkaasi taasi oo marka muujinayso in maanta xibula ay qaadeen weeraradii ugu xooganaa yuhuud badanna ay markaas ku xasuuqeen koonfurta wadankaasi lubnaan dhanka kale xisballa waxaa maanta weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen madaafiic iyo gantaalada artilariga waxa ay ku qaadeen ciidammo yahuudi ah oo markaasi ku sugnaa inta u dhexaysa deegaanada rabcu talaatin iyo sidoo kale cudaysa ee koonfurta wadankaasi lubnan xibula ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda telegramk waxa ay ku sheegeen in halkaasi ay ku xaqiijiyeen baktiga iyo dhaawacyadii ciidamada yuhuudda ee kusugnaa halkaasi dhanka kale waxanuka hadleynaa in ka badan labaatan iyo sideed tangi oo nooca markava ah oo yahuudda ay markaas leeyihiin oo xesbulla ko io labaatankii maalmood aynu soo dhaafnay ay, ay markaas ku burburiyeen weeraro xoog lahaa oo ka dhacay xuduudda waddankaasi lubnaan weeraradan ayay xesbulla markaas u adeegsadeen gantaalada a t g m ka ee markaas lagu burburiyo taangiyada oo ah mid aad u xoogan oo xitaa burbur xoogle markaas u geysan kara tangiyada markavaga waxaana sidoo kale xbula ay soo bandhigeen taangiyadan oo ku gubanayo xududawadankabnndhana kale muqaaamadaaamigaee wadankaasi ciraq ayaa maanta diyaaradaha aduliyaalahayn ee dronska waxaay ku weerareen qeyba badan oo kamid a dhulka la haysta ee falastiin meelaha ay markaasi weerareenn waxaa kamid ah dekeda magaalada la haysta murshras oo yahda ay u bixiyeen aylad oo ilaa laba diyaaradood oo nooca duliyalahan ee ronskay markaas la beegsadeen iyo sidoo kale dhulka la haysta aljolan ee xuduudda suuriya oo ay la beegsadeen laba diyaaradood oo noocaan duliyah lahayn ee daronska iyo magaalada tal abib ee bartamaha dhulka la haysta ee falistiin oo sidoo kale ay la beegsadeen diyaarado darons ah marka laga soo tegay diyaaradahaasi droonska ah muqaawamadan islaamiga ee wadankaasi cira ay maanta la beegsaen aa waa sidookale subaxnimadi hore manta xi gantaalada nryidldwaxaayku garaaceen qeyb badan oo kamimagaayoge aa xi ayjoogtyeen weerarada maalinlaha ah oo ay la beegsananaskri oo katirsan ciidamada yahuda ayaa waxaay mantasxenwaad ay horay markaas <muchas> u saxiixeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada yuhuudda iyagoona markaasi diidan in ay ka qayb qaataan xasuuqan iyo burburkan maanta yuhuudda ay ka wadaan marinka khase ee falastiin hanio tobankaasi xubnood ay ka tirsan ciidamada yuhuudda waxa ay sheegeen in aysan tuutaha dib u xiran doonin oo aysan hubkooda u qaadan doonin oo aysan ka dagaalami doonin oo aysan xasuuq ka geysan doonin marinka khase ee falastiin ilaa inta heshiis maxabiisdalashaa markaasi laga gaarayo dhanka kale shakhsiyaad aanan la aqoonsan ayaa maanta waxaa la sheegay in gaari uu markaasi leeyahay wasiirka xagjirka ee midigta fog ee dowladda yuhuudda ee tamar ben gafir in ay markaasi xadeen falkaasi xatooyada ah ayaa markaasi laga soo tabiyey magaalada a yuhuudda markaasi haystaan ee biru sabca oo yuhuudda ay u bixiyeen beershaba waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ilaa xilligan gaarigan oo uu lahaa itmar bengavir oo ka mid ah wasiirada xagjirka e sababto ah xasuuqan maanta ay wajahayaan shacabka falastiniinta ah in aanan dib loo helin dhanka kale xubnaha saraaya al quds ayaa maanta waxa ay markaasi gantaalada tandem-ka waxa ay ku burburiyeen laba gawaari oo ciidamada yahuudda ay markaasi wateen weerarkan oo sida bartooda telegramk ay markaas ku shaaciyeen ay ka geysteen bariga xeada qaxootiga ee jabaliga ee wqooyiga marinka khz ee falastin waa tahay intaas ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo dagaalka u dhexeeyo muaaaagegoydlsocoenwanyo aiadnadiataay marki ugu horeysay o aadnagu soo birayso hilmaam sbsrbek aanagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aadu xiisobadan aadhalkanoga bogatid ansmaqalkeen igan waaadi leyahay sidaa smaqal dambe oo aad adan